madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan maanta la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi, waxaana diiradda lagu saaray kulankaasi xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda sida xasarada siyaasadeed ee maalmihii la soo dhaafay dalka ka jirtay doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Kulankani waxaa si gaar oo u lafaguray arrimaha shirka golaha wadatashiga qaran ee ka qabsoomaya Muqdisho. Aragtida guddoomiyaha golaha aqalka sare ee ku wajahan shirkaas, qorshuhu yahay in looga doodo arrimaha doorashada iyo dhammaystirka geeddi-socodka golaha shacabka Soomaaliya si loogu gudbo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hoygiisa ku booqday guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa la wadaagay ujeedka safarkiisa oo ku yimid Muqdisho, iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaana dhinacyadu ay isla gorfeeyeen ahmiyadda gaarka ah ee xaaladda dalka uu leeyahay shirka golaha wadatashiga qaran, maadaama doorashada golaha shacabka Soomaaliya ay dhowr jeer dib uga dhacday waqtigii loo asteeyay, isla markaana dhowaan uu guuldareystay jadwalkii ahaa in doorashada golaha shacabka lagu dhammaystiro 24-ka bisha Diseembar ee sanadkan soo dhaafnay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo la leh mas-uuliyiinta golayaasha heer federaal ee dalka, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayaa sidii loo midayn lahaa aragtida siyaasadeed ee mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee dalka ee ku wajahan arrimaha ay isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo sidii looga dhabayn lahaa shirka golaha wadatashiga qaran ee diiradda saaraya sidii loo soo gabangabayn lahaa doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Orinda Cabdisibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.